مدحينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود يا مانتا سر رسمي حرقة وغتشري حرونتا كميل غارك أقل كسرية برلمان كصوماليا يساقو دين عكالنا فريك الفدق كواد غولها سي وريها يغا مدح تويدا إنوقا بلسان فيصل موسى محمد أيا كور رمي حرنتا عقل كسرية وكشاقين دونا هذا كدب وحاد السيد دولة التركية يدو لوغو تلقلاي إن أين قطو حرن وحبر الشو مركي هري وعيو دميسترين يهين دمان أديقيدا حرن عسري أي لاذهي مدحويناها سوماليا مدنى حسن شق محمود وهليو سفير كتركية يقدوميها كوميلغار كي أقل كوضياشا برلمان كفدرال كي سوماليا يا حرق كجري دسمها كوميلغار كي أقل كوضياشا لوغو تلقلاي إن دوانا يكوه القلان madaxweynaha ayaa soo kormeeray xafiisyada iyo qaybaha shirka ee loo diyaariyay inay ku shaqeeyaan aqalka odayaasha si gaar ah howlka fadhiyada ay ku yeelan doonaan munaasabada furitaanka kalfadhiga koowaad ee aqalka sare waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha kumeelgaarka aqalka sare saraakiisha ciidamada qalabka sida gudoomiyaha gobolka banaadir iyo sanatarada cusub ee baarlamaanka jamhuuriyadda ka tirsan gudoomiyaha kumeelgaarka aqalka odayaasha ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya mudane xuseen raagi ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahadceliyay furitaanka xaruntan iyo kalfadhiga aqalka odayaasha dowladda turkiga ayaa sidoo kale si weyn ugu aamanay waxqabadkooda soomaaliya dhowaana waxa uu sheegay in si dhab ah ay u gudagali doonaan howlaha loo eegmaday waxaa maanta farxad weyna oo aad iyo aad wax loo riyaaga ah inaad maanta aad furaysid aqalkii sare oo soomaaliya aqal sare ayna hore u lahaa jirin adigana aad noqotay madan madaxweyne ninkii ugu horreeyay aqal soomaaliya oo aqalka sare fura aad noqotay aad iyo aad aan kugu mahadcelina waxaan rabaa inaan mahadceliyo dowladda turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay waxyaalo badan oo soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan waxaan aad iyo aad soomaalida ay u xusiisan tahay turkigu waxay qabteen walaalnimada inoogu soo gurmadeen aad iyo aad aan xusuusanahay safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya danjire olgan ayaa sheegay in mashruucan lagu dhisay xaruntan uu socday muddo 2 sano haddana ay ku howlan yihiin sidii dowladda turkiga ay muqdisho uga fulin lahayd mashaariic ka waaweyn midkan oo kale maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka xaruntan muhiimka ah waxaa la socotaan mashaariicda dhinaca horumarka ah ee dowladda turkiga ay ka wadato soomaaliya mashruuca lagu dhisay dhismahana waxa uu socday 2 sano keligiis xaruntan waxaa loo diyaariyey hab casri ah waxa ay leedahay dhammaan adeegyada xarun ama dhisma caalami ah uu dhisan yahay oo kale waxayna nagu qaabatay muddo dheer inaan arrintan ku guulaysanno marka labaad waxaan ugu talagalnay oo u diyaarinay xarun waxbarasho si ay u noqdaan dadka soomaaliyeed kuwa aqoontoodu ay ku filan tahay taas oo lagu dhisayo xiriirka iyo jiritaanka dadka soomaaliyeed hadda waxay xarun kumeel gaara u noqonaysaa xaruntan ama dhismahan aqalka odayaasha ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliyeed baarlamaanka soomaaliyeed gaar ahaan aqalka sare ayaa shaqadiisa ku bilaabi doona waxaana jira mashaariic kale oo xitaa looga qayb qaadanayo dhismaha xarunta ama aqalka baarlamaanka soomaaliyeed guud ahaan uu lahaan doono madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahadceliyay ugu horreyn dowladda turkiga dhismaha xaruntan weyn ee casriga ah waxa uu tilmaamay in xaruntan aqalka odayaasha ay si kumeel gaara ugu shaqeyn doonaan ayna ahaan doonto goob waxbarasho dhowaan ayuu xusay madaxweynuhu in uu bilaaban doono dhismo weyn oo lagu talagalay in ay yeeshaan 2 aqal ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya uu ka kooban yahay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa dowladda turkiga dadaalka ay ugu jirta mar walba inay garab istaagto dadka soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ahaa noolaashaha gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah muxuu ahaa iskuulkii College of Somali la dhihi jiray qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waa dhulkan laga dhisay gurigan dabcan gurigii hore markuu baaba ay kadib gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technology and science-ka maanta adduunyadu ay waxaysantay oo ay noogu talagaleen in dadka soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baahnaa loo waxay macnaheedu maaha in howshaas laga maarmay
وهلكيدي غورغنا وا غورغيسي ادي الله يراهدو لكن وحانو سي استعمالينا باهيدان دغدغا اي حد جيرتا اي اه ان او هو غلو اقل في سره اي بارلمانك فدرالك الصومالي ادي الله يراهدو غودان بارلمانك فدرالك الصومالي اي اقل او ليهي او لبدا غوري دار او ليه او لبدا اقل با اي كوبرنسي هين او ادي اد بلارن ايا مستقبلك دو بسم دونتا ادي الله يرا so inta marka ay gurigaasi uu ka dhamaanayo ismiisu ka dhaqan galayo ayaa halkani ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ay u sii isticmaal doona ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kula daldarmay xubnaha aqalka odayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in ay guda galaan shaqooyinkooda dawladuna ay xoog saari doonto sidii loo dadajin lahaa waxyaabaha ka haray adeegyada ay u baahan yihiin in la dhameystiro madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaana ugu dambeyn si rasmi ah u furay kalfadhiga koowaad ee aqalka odayaasha ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida magaca loo sii aqalka odayaasha loo yiriba in nabadoonayntiinu ay aad iyo aad ugu xoog badnaanto arrimaha kale hadii aan yiraa markale waxaan leenahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hanbaliyo maanta waxaa idin bilowday beej cusub waxaa idin bilowday waayo cusub sida ugu dhaqsiya badan hadii la yiraado wixii aqalka ka dhiman inay u soo dhameystirmaan hadii ay yihiin xubno wali maqan iyo hadii ay yihiin adeegyo kale oo aqalku u baahan oo maqan intaba dawladdu inteena waxaan xoog geli doonaa in uu u soo dhameystirmaan muxuu ahaa wixii ka dhinaayo dhan xaruntan kumeel gaarka aqalka odayaasha ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku taalaa degmada Shabis ee gobolka Banaadir dhawaana waxaa ka bilaaban doona fadhiyada caadiga ah ee aqalka odayaasha Soomaaliya فيصل موسى محمد سين تي في مقدشو